farkayaga siinay naguna taliyay inaanu ka soo bilowno kormeerka dhinaca Salal iyo Awdal wixii ka xiga galbeedka bariga iyo waqooyiga shanta cisho ee aan ku wareegayna waxaanu soo maray 32 iskuul oo ka dhisan meelaha oo ka shaqeynaya ujeedadeedu ugu weynna waxay ahayd inaanu habsameeyo socodka waxbarashada ee deegaamada labada gobol inaanu soo ogaano isla markaana mudnaanteeda kormeerkuna waxay ku salaysnayd si aan u ogaano balbugaagtii dugsiyada hoose dhexe iyo kuwii sare ee dhawaan wasaaradda waxbarashadu ay u daabacday ubadka reer Somaliland meel kastana ay u igmatay hay'adda HEMA in ay gaarsiiyaan bal sida ay u gaareen inaanu iyadana soo xaqiijino alxamdulillah rabbil caalamiin xoga fara badan baanu ka soo ururinay bugaagta ardaydeena reer Somaliland meeshii aanu soo maray oo dhan waxaanu arkaynaa inay haystaan 90% inta yar ee tuulooyinka qaarkood kamida ee bugaagtu aanay gaadhina waxay ku ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda ay bugaagta qaadan doonaan gobolkan Awdal markaanu dhamayno haddana sidaas oo kale waxaanu kormeeri doonaa gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Sheekh waxalaala wixii tuulo ee ku xeeran iyo saaxil laftiisana waanu tagi doonaa alxamdulillah rabbil caalamiin waxaanu aragnay in ay hirgelintii bugaagta dugsiyada hoose dhexe ee dalku iyo sareba ay ubadka reer Somaliland iyo waalidiintu ay garteen ahmiyadda ay u leedahay waxbarashada ujeedada maanta halkan ku wada joognaa anagoo wasaaradda waxbarashada heer qaran ah iyo heer gobol waxa weeyaan oo waxa loo kuurgelayay bal inuu manhajyo cusub dhammaan dugsiyada sida uga hawlgalay ka gobol ahaan anaka wakiilo gobolkii waxaanu inta ilaa muddo 7 jeer waxaanu inta badan ku boorinaynay inay qaataan inay muxuu ahaaye oo ka hawlgalo ama sida uga hawlgalo manhajkii cusub ee 2016 alxamdulillah sidoo agaasimuhu sheegay 90% waxaan rajeynaa 10% dhimanna inuu dhameystirnaado insha Allah anagu hawsheeda hayna oo ka gobolaan inta badan waxaan anagu awood saarnay meelaha xeebaha oo malaha 80% inta badan boogta u sii qaataasina waxa ahayd si aynu tayadii waxbarashada ee heer gobol kor ugu soo qaadno insha Allah teeramkan dambe ee imika sanadkiisa cusub ee bilaabmaya taxankeer marka laga soo noqdo waxaan rajeynayaa inuu 10kaasina soo dhameystirnaado kulley waxaana waxbarashadu aad ugu muhiim tahay sida maanta aynu ku wada joognaa mar walba dabagal lagu sameeyo kormeerku waa laf dhabarta dhan ee tayada waxbarashada ka qayb qaadanaya insha Allah agaasimiin uu joogo waxaan rajeynayaa inuu kaayo ku ka badan oo sii xoogeysanayo waxaan ka talahaan ku siin lahaa dhammaan gobolka Awdal iyo Salalba in ay ardayda ay u iibiyaan buugtaasi oo maanta ka qayb qaadanaysa caruurta yaryar inay tayadii waxbarashada kor u qaado wasaaradda waxbarashada waxa ay heelantahay inay tayadii kor u qaado laakiin waalidiintuna inay la gartaan sidee tayada waxbarashada qaybtooda iyaguna uga qaadan lahayn insha Allah waxaan rajeynayaa in hawshaasi naga sida u fulayso